ciidanka xogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, madaafiic qasaare geystay ayaa ku dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Janaale. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen. Hawlgalkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale ee gobolkaasi, halkaas oo saacadihii la soo dhaafay ay gaareen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ila deegaanka waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen inay arkeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo wata gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab ka wada tuulooyin saacadihii la soo dhaafay lagala wareegay Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, qof ka mid ah dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose oo la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in ciidanka dowladda saacadihii la soo dhaafay madaafiic ku garaaceen qaybo ka mid ah deegaanka Janaale ee gobolkaasi, waxaana qofkaasi uu sheegay in madaafiicdaasi ay dhalisay khasaare soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. deegaanka hadda waa degay, wax badan kama dhacayaan, laakiin dadkii way kasoo wada baxeen, waxay joogaan magaalada banaankiisa, digwareer meel ladhahay, meel marab ladhahay, meel oo bulaaluud ladhahay, meeshay wada joogaan dadkii. Wallaahi lama sheegi karo, lama sheegi karo. Wale magaalada waxa waaye, waa dadkii waa kasoo wada baxeen. Waa jirta laba maragood waa ku dhaawacmeen, wiil laga soo jira waa ku dhaawacmay, ilaahay kuma darnada laba nin kale waa ku dhaawacmeen. ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay gelinkii dambe ee shalay ay gudaha u galeen deegaanka Janaale ee gobolkaasi oo muddo 10 sano ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhig ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ku leeyihiin gobolka Bari. Sidoo warkan ku ambaqaadayo Sakriye Axmed Muuse. War qoraal ah oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku baahiyeen bogga ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen in saacadihii la soo dhaafay weeraro isugu jira qaraxyo iyo madaafiic ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Al-Shabaab ayaa qoraalkooda ku sheegay in tiro madaafiic ah ay la beegsadeen saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ay degan yihiin kaasi oo ku dhow dekedda Boosaaso, sida ay sheegeen. Inkastoo aysan qoraalkoodu aysan ku caddaynin haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkooda iyo in kale. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in qarax ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku dileen, sida ay sheegteen, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland kaasi oo magaciisa ay ku soo koobeen Asad. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Puntland ee ku aadan sheegashada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ah weerarada ay sheegeen inay ku qaadeen fariisin ciidan oo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland iyo dilka sargaalka ciidan ee ka tirsan maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa howlgalo ka wada magaalada Boosaaso, sidoo warkan ku qaadaarigayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye. Gaashaale sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Gaashaale sare Xuseen mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey howlgalkaasi ee ciidamada amnigu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso in uu ku soo idlaaday si wanaagsan oo guul leh, isagoona sidoo kale taliyaha intaasi ku daray in shacabka ay ka gacan siiyeen ciidamada ammaanka ee ka qayb qaadanayay howlgalkaasi xogo aad muhiim ugu ah. Gaashaale sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta gobolka Bari, ayaa cod dheer ku sheegay in magaalada Boosaaso askari uu ku dhex qaadan karin wax hub ah ilaa uu howlgal uu ku jiro askariga maahe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii lagu helo isagoo hub ku dhex wataa magaalada Boosaaso isla markaana aan wax howlgal ah ku jirin. Taliska qaybta gobolka Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay magaaladaasi ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi Boosaaso.
taliska qaybta 72-naad ee ciidanka xogga dalka ayaa sheegay in lagu guuleystay xalinta shaqaaqo ka dhacday deegaanka hoostaga magaalada Baladweyne sidoo warkan ku dhameystirayo Ismaaciil Turki aban dulaha qaybta 72-naad ee ciidanka xogga dalka general Saalax Yaquub iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xogga dalka ayaa ku baxay xiisad ka dhalatay dilka saddex ruux oo beerley ah oo dhawaan lagu dilay duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saraakiishan oo uu hoggaaminayo aban dulaha qaybta 72-naad ayaa booqasho waxay ku tagen deegaanka ay ka mid yihiin Kabxanley Buurdhiinle iyo Feerfeer oo laga dareemayo xiisad ku aadan dilka dadka beerleyda ee loo geystay waxaana halkaasii ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi waxaana sidoo kale halkaas ay kula hadleen dadka deegaanka abaandulaha ayaa dhinacyada uu la kulmay ku qanciyay in si wada jir ah looga wada qayb qaato sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxii dilka geystay kuwa oo haatan wali lagu raad joogo talaabadaasi waxa dhanka kale si weyn u soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kuwa oo sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii dilkaasi geystay maalin ka hor ayay ahayd markii duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay saddex qof oo la sheegay inay ahaayeen beerley kuwa oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa dilkooda waxaana baxsaday kooxii dilkaasi geystay oo lagu raad joogo saraakiil ka mid noqonaya howlgalka amisom ayaa tobar loogu soo xiray magaalada Muqdisho sidoo warkan ku anbaqaadayo Mahad Maxamed taliska amisom ee nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya ayaa tababar muddo socday magaalada muqdisho ugu soo gabagabeeyay saraakiil ka tirsan howlgalka amisom tababarka ayaa saraakiisha amisom muqdisho ugu socday muddo toddobaad waxaana tababarkaasi bixinayay saraakiil khubara ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta midowga afrika ee amisom tababarka ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha bini'aadnimada sida looga hortago miinooyinka dhulka lagu aaso iyo mandate-ka qaramada midoobay ee amisom ee soomaaliya taliyaha ciidamada booliska ee amisom general Agustin Magnus Kylie ayaa sheegay in tababarkaasi toddobaadka socday ay si weyn uga faa'iideysteen saraakiisha ay u qabteen isla markaana ay sida ay tahay uga faa'iideen doonaan saraakiisha kale ee tababarkaasi aan ka qayb gelin saraakiisha tababarka loo qabtay oo dhawaan dalka yimid ayaa ka soo kala jeeday wadamada Ghana, Zambia, Uganda iyo dalka Sierra Leone waxana ay Soomaaliya ka howlgali doonaan muddo sanado oo ka bilaabaneysa bisha Abriil ee soo aadan saraakiisha booliska ee tababarka ka qayb gala ayaa waxa ugu baaqay taliyaha booliska amisom in ay sida ay tahay u gutaan waajibaadka isla markaana ay dhowraan dhaqanka dadka iyo dalka ay martida u yihiin taliska amisom ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saraakiil cusub oo khubaraha lagu biiriyo howlgalka amisom si ciidanka booliska soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo khibradooda shaqo Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan kumanaan ciidamo ah oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM waxaana ciidamadaasi ay ka soo gal jeedaan dalalka Kenya, Ethiopia, Burundi, Uganda iyo Djibouti waxaana sanadka dambe la filayaa in AMISOM ay guud ahaan Soomaaliya isaga baxdo kadib qaraar ay AMISOM waa qaraar ay soo saartay qaramada midoobay oo AMISOM ay uga baxayso Soomaaliya sanadkii 2018 saraakiisha amniga gobolka mudug ayaa dhagax dhigay xarumo cusub oo laga hirgelinayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug sidoo inoogu soo waramay Cali Xasan Barqadle Cali Gaab si loo hubiyo amaanka guud ee deegaanada gobolka Galgaduud saraakiil uu hoggaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug gaashaanle sare Maxamuud Maxamed ee jaamac dhagahoor ayaa kormeer ku sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Wafdiga saraakiisha oo hubinaya amaanka deegaanka ka tirsan wqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tagay deegaanka Xiraale iyo Balanbalye deegaanka kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud taliska ciidamada booliska gobolka Galgaduud ayaa dhagax dhigay saldhig laga sameeyay magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud si laamaha amniga ee howlgalaan amaanka deegaankana loogu xaqiijiyo taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go'antaa dhismaha xarumo ammaanka wax looga qabto isla markaasna dadka dembilayaasha lagu xiro ayna ciidamadu degaan taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa sheegay inay dhammaan basaligyo u sameyn doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Galgaduud si ammaanka ay ciidamadu ugu sugaan isla markaasna dembilayaasha ay ku xiraan ayaguna ay hoy uga dhigtaan Saliyadan cusub ee laga dhisay gobolka Galgaduud iyo kormeerka ay sameynayaan laamaha amniga ayaa waxay ka mid tahay qorshooyinka lagu xaqiijinayo amaanka deegaanka Galmudug isla markaana ay ku hawlgalayaan
taliska cusub ee ciidamada booliska deegaanada galmudug ee dhawaan la soo magacaabay kuwaas oo imika u muuqda inay dardar gelinayaan hawlaha ammaanka deegaanada gobolada mudug iyo galgaduud. Cali xasan barqalde caliga wararka shabeelle galmudug. Taliska booliska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shacabka ka dalbaday inay kala qayb qaataan howlgalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Onkodaadan ayaa qaadaadhigaya. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, General Nicodamus, oo ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi ayaa sheegay in islaamaha ammaanka oo kaliya ka adkaan kirin dagaalyahanada Al-Shabaab qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Garissa, Mandera oo jeer ee gobolka Waqooyi, ayuu sheegay taliyaha booliska gobolkaasi in loo baahan yahay inay si buuxda uga qayb qaataan ammaanka. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, General Nicodamus, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in bulshada iyo dadka deegaanka ay uga qayb qaadan karaan dagaalka Al-Shabaab, in xogaha iyo akhbaaraadka ay helaan ee Al-Shabaab ay ogeysiiyaan hay-adaha sirdoonka si looga hortago suurtagalnimada ay weeraro ku dhici karaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ee degmada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ayuu kula dardaarmay inay si dhow ula socdaan dadka rayidka ah ee la shaqeynaya hay-adaha ammaanka islamarkaana ay mudnaan gaarasiiyaan. Hadalka ka soo yeeday taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, General Nicodamus, ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalin ka hor dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay 3 sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya ku dileen deegaan hoostaga degmada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari oo Al-Shabaab inta badan weerar khasaare badan geystay ay ka fuliyaan. Halka aad warkaasi duurnimo kala socotaan dhegeystayaal, waa Shabeelle Muqdisho, Soomaaliya. Ugu yaraan 17 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qarax culus oo ka dhacay dalka Nigeria xilli ciidanka dowladda ay dagaalo kula jiraan xoogaga kooxda Boko Haram. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari booyad ah oo sidoo kale shidaal ka soo oo ku qarxay xilli uu ku safrayay duleedka magaalada Lego ee dalka Nigeria. In ka badan 100 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo saameyn sidoo kale ku yeeshay goobo ganacsi oo wadada qarkeeda ku yaala, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalkaasi. Madaxweyne Maxamedu Buhari ayaa tacsi u diray geerida shacabka, waxa uuna ballan qaaday inay dowladdiisa caawin doonto dadka ay dhibaatada soo gaartay. Bishii July ee sanadkii tagay, dad gaaraya 45 qof ayaa ku dhintay qarax noocan oo kale ah oo ka dhacay waddanka Nigeria oo dhaca galbeedka Afrika. Ugu dambeyntiina, xilli tirada dadka uu soo ridanayo coronavirus ee gudaha Mareykanka ay sii kordhayaan, ayaa haddana waxaa socda dadaalo dowladda Mareykanka ay kula tacaalayso sidii loo xakameyn lahaa fayruska. Dhimashada ugu badan ee sababay coronavirus ee gudaha Mareykanka ayaa ka dhacday gobolka Washington oo Soomaali badan ay ku nool yihiin, kaasi oo hadda ku jira xaalad degdeg ah oo maamulka gobolkaasi uu ku soo rogay.